gelinta dib loo furo inay meerdhashay oo labaduba ka faa'iidaystay kordhintii dib loo kordhiyey dib loo furay diiwaangelintii. Waa ilaahay mahadii maanta haddaynu 9 aanu marayno annaga waxaa nala gudboon inaanu saaxaddii diyaarino. Saaxaddaasoo saaxad loo siman yahay shuruucda doorashada lagu dhaqayo ama marxalada lagu marayaana ay noqdaan kuwa loo siman yahay, aanay noqon kuwa cidna ka heliya cidna u helin. Taana waanu ballan qaadaynaa. Ururkan cusubna waxaanu leenahay ambalyo, allah idinku garab galo, sidaa iyo shaqo wanaagsan.